وحال عصي ماما قديجة محمد ديري وزيركي هوينكا يحقوق الإنسانكا دولة فدرالكا الصومالية أهيدنا حلبانكا ترسن بارلمانكا فدرالكا الصومالية قديجة محمد ديري ربي هون حريستو وحيكو قيريوتي مالينكور مقالة دا جبوتي عاصمة ودنك جبوتي أو قليل لوغو سمي إسلامركانا أي حلقة سكو قيريوتي هذا با قديجة محمد ديري أسكي دا وحاكا هدلي ضد عدو ترابدن oo iyagu sheegay waxa ay ka yaqaaneen iyo waxa ay ugu suntaneen qaranka Soomaaliyeed wasiirad Khadija Maxamed Diriye oo askeeda aad aragtaan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi miqdar dhamaanteenaba halkan waxaan u joognaa inaan tacsiiday tiiraanyada la qaybsano qaranka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed xildhibaanada wasiirada iyo dhamaan dawladda federaalka ba geeridii runtii xanuunka badneed ay ku timid maamadeena Khadija Maxamed Diiriye wasiirada haweenka iyo arrimaha xuquuqda aadanaha oo magaalada Jabuuti waxa ay ku geeriyootay runtii geeri aad iyo aad u xanuun badan ay ahayd oo anagoo dhan nabad taabtay anaga si gaar ah ay taabtay because qof aad waxa ay igu dhaw oo waxa wayan aad iyo aad waxa wayan isaga warqaba haween ma jirin ay saaxato ama aan saaxdo anagoo wada hadlin subax ma jirin ay soo kacdaan aan soo kacaanan iska warqabin marka dad siyaasada saaxiibku ah marka laga soo tago ama isku timaa marka laga soo tago aniga waxa ay ahayd madaras ay ahayd oo jaamacad siyaasadeed ay ahayd jaamacad bini'aadnimo ay ahayd jaamacad hal adeeg iyo war cadeysi iyo run sheeg ay ahayd jaamacad dulqaad iyo dad u adeegid ayay waxa ay ahayd marka ilaahay waxaan kaga baryayaa inuu naxariista jano ilaahay ka waraabiyo maalmihii ugu dambeeyayna waxaa la socotaan inay ka shaqeynaysay badbaadi hooyo inay waxa way ka shaqeynaysay oo 13 cusho ay u soo ururisay ilaa 33,000 marka ilaahay wuxuu naxariistaan leh inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maanta waxaan u taaganahay oo kor taaganahay qabrigii gabar Soomaaliyeed gabar qaran hooyo ah هالجماعة سياسية هيد دل كان يدد كيس واحد بدن أصو قبطي أصو شقيسي أصو قاتشوتي أصو أحرادي إلهي وحنو قبرينا جنة ذي فردوس أهيد إلهي وحنو قبرينا إنه قبر جد النوريو إلهي وحنو قبرينا إنه قدم دافو إلهي وحنو قبرينا إنه كو أتشعلي هاي وكدره runtiina waa qof yaani waxay ahayd wax badan lagu xusuusan karo ay kamid ahayd muxuu asma falkii ay kamid ahayd muxuu halgankii ay kamid ahay yaani hal adeegii iyo ku dhirnaanta mabaadiideeda iyo waxa ay aaminsan tahay oo ah Soomaali horumarta Soomaali nabad ah Soomaali muxuu ahaa iskaashato oo muxuu ahaa hal meel ah marka gabadhaas gabar qaranka Soomaalida ka baxday waaye ilaahay uu noqdo malashal tv waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maanta halkan waxaan u joognaa aski qaran ee loo sameeyay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha marwa Khadija Maxamed Diiriye waxaan leenahay saaki anaga maanta duco ayay naga mudan tahay maamada maama qaran bay ahayd way soo shaqeysay actually buug Soomaaliga aan dhihi karnaa inay tahay oo maanta de waqtiga la joogo xilliga xilliyada adag Soomaaliya wadanka ay u soo shaqeysay marka feerisid halkii sanad ee bar ee colleague aan ahayn wada shaqada aan naga dhaxeysay aan wada shaqeynayne qof aan wax ka barano ahaa xaqiiqada marka laga hadlo qof wax ka barano shaqo fiican way qabatay waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay ha u naxariisto walaashayna Khadija Maxamed Diiriye wasiiradii ilaahay jannada ha geeyo ilaahayna hoodun bi dhaafo annagana ilaahay gadaashadana ma fidnaayo waxaan halkan taxsi ugu soo gudbinaynaa eelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay gaar ahaan iyo guud ahaan ummada Soomaaliyeed ama Khadija waxay ahayd runtii qof dalkan muddo badan ka shaqeynaysay wax badan soo qabatay marka waxaan ilaahay u naxariisto marka maxaa lagu xasuusan doonaa maadaama ay qayb ka ahayday dadkii dalka u soo shaqeeyay inta badan taariikhda oo kulba halgankeedii lagu xasuusan doonaa iyo juhdiga faraha badan ay hari habeen bixinaysay iyo hadda xilliga ugu dambeeyay ay ahday maaragtay ku qaymi qoys hal dollar ku qaymi barnaamijkaasi waday waana ilaahayna ka abaal mariyo ilaahayna u dambi dhaaf waxa la aasay maama Khadija Maxamed Diiriye wasiirkii haweenka iyo xuquuqda insaanka dawladda federaalka Soomaaliya ahaydna
حلبان كترسن بارلمان كفدرال كصوماليا خديجة محمد ديري ربيعون حريستو وحي كو جيريوتي مالينكور مقالة دا جبوتي عاصمة ودن كجبوتي او قلين لوغو سمي سلمركانا اي حلقة سكو جيريوتي هذا با خديجة محمد ديري اسكي دو حاكا هدلي ضد اعدو ترابدن او يو شيغي وحا اي كيقانين يو وحا اي غصون تنيد قرن كصومالية وزيرة خديجة محمد ديري او اسكي داد عركتان إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بمقدار لما أنت نبا هل كانوا حان أجوكنا إنا تعسيد تيران يدى لقيب سنو قرن كصوماليات شعب كصوماليات حلبا ندى وزير هذا إيه لما أن دولة فدر الكبا غيري ديرونتي حانوك بدنات كتمت محمد إنا خديج محمد ديرية وزير هذا هوينك إيه عرمها حقوق ذا آذنها oo magaalada Jabuuti waxa ay ku geeriyootay runtii geeri aad iyo aad u xanuun badan ay ahayd oo anagoo dhan nabad taawtay aniga si gaar ah ay taawtay because qof aad waxa way igu dhaw oo waxa wayan aad iyo aad waxa wayan isaga warqaba haween ma jirin ay saaxato ama aan saaxato anagoo wad hadlin subax ma jirin ay soo kacdo ama aan soo kacaanan iska warqabin marka dad siyaasada saaxiibku amarka laga soo tago أما إسكتي مع مركز لجأ صوتكو أنا جو حيهات مدرسة يهات وجامعات سياسة ذي يهات جامعات بناء دنيا يهات جامعات هالأذيك يو ورعديس يو رنشاك أيهات جامعات دلقات يو ددو أذيجت أيه وحوي أيهات مركز إلهي وحان كجبر يا إنه حريست جنو إلهي كورابيو معلومه قدام بينه وحاله صوتان إنه يكشخين يسي بتبادي هو إنه إنه يحاول يكشخين يسي وصدح يتوان عشوائي وصوروا سي إلهي صدني صدح كون مركا إلهي من حريستان لا إنا لله وإنا إلهي راجعون إنا لله وإنا إلهي راجعون إنا لله وإنا إلهي راجعون ما أنتو حنو تاغن هاي أنكر تاغن قبرقي قبر صوماليات قبر قرن هو يأة هالجماعة سياسية هيد أن دل كان يدد كيس واحد بدن أصو قبطي أصو شقيسي أصو قاتشوتي أصو هرادي إلهي وحنا قبرينا جندي فردوس هيد إلهي وحنا قبرينا وقبر جد النوريو إلهي وحنا قبرينا إنه قدم دافو إلهي وحنا قبرينا إنه كو أتشعلي هيد وقدره runtiina waa qof yaani waxay ahayd wax badan lagu xusuusan karo ay kamid ahayd muxuu samafalkii ay kamid ahayd muxuu halgankii ay kamid ahay yaani hal adeegii iyo ku dhirnaanta mabaadiideeda iyo waxa ay aaminsan tahay oo ah Soomaali horumarta Soomaali nabad ah Soomaali muxuu aha en iskaashato oo muxuu aha en hal meel ah marka gabadhaas gabar qaranka Soomaalida ka baxday waaye ilaahay uu noqdo malashal tv waxa leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maanta halkan waxaan u joognaa aaski qaran ee loo sameeyay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha marwa qadiija maxamed diriye waxa leenahay saaki anaga maanta duco ay naga mudan tahay maamada maama qaran bay ahayd way soo shaqeysay actually the book Soomaaliga aan dhigi karnaa inay tahay oo maanta de waqtiga la joogo xilliga xiliyada adag Soomaali wadanka ay u soo shaqeysay marka fiirisid halkii sanad ee bar colleague aan ahayn wada shaqada aan naga dhaxeysay aan wada shaqeynaynay qof aan wax ka barano aha xaqiiqada marka laga hadlo qof wax ka barano shaqo fiican way qabatay waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay ha u naxariisto walaashayna Khadiija Maxamed Diiriye wasiiradii ilaahay jannada ha geeyo ilaahayna u dinbi dhaafo annagana ilaahay gadaashadana ma fidnaayo waxaan halkan taxsiga ugu soo gudbinaynaa eelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay gaar ahaan iyo guud ahaan ummada Soomaaliyeed ama Khadiija waxay ahayd runtii qof dalkan muddo badan ka shaqeynaysay wax badan soo qabatay marka waxaan ilaahay u naxariisto waay marka maxaa lagu xasuusan doonaa maadaama ay qayb ka ahayday dadkii dalkan u soo shaqeeyay inta badan taariikhda oo kulba halgankeedii lagu xasuusan doonaa iyo juhdiga faraha badnaa ee hareeraha bixinaysay iyo hadda xilliga ugu dambeeyay ay ahaday maaragtay ku qaymi qoys hal dollar ku qaymi barnaamijkaasi waday waana ilaahayna ka abaalmariyo ilaahayna u dinbi dhaafo